agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye oo ka warbixinayay xaaladihii u dambeeyay xanuunka dheefabaarka ee coronavirus gudaha Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland maanta la xaqiijiyay 14 xaaladood oo cusub oo xanuunka dheefabaarka ee coronavirus iyo sidoo kale hal dhimasho. Waxaana xusay agaasimuhu jinsiga dadkaasi inay kala yihiin 4 dumar iyo 10 rag ah. Sidoo kale gobollada laga helay ayaa uu sheegay inay ka yimaadeen 2 qof oo ka mid ah gobolka Saaxil, halka 12 kale qof ay joogeen kana soo jeeda magaalada Hargeysa. Agaasimuhu arrimahaasi ka warbixiyay waxa dadkiisa ka mid ahaa oo ay bishu tahay 14, waxa soo kordhay 14 xaaladood oo 24 saacadood ee u dambeeyay ku soo kordhay xaaladihii aynu hore u haynay. 14 xaaladood ee soo kordhay waxay isugu jiraan 4 dumar ah iyo 10 rag ah. Marka la eego dhalashadooda dhammaantood waa Somalilander, waxaanay ku kala sugan yihiin ama ay ka kala yimaadeen 2 qof oo ka yimid gobolka Saaxil gaar ahaan Berbera iyo 12 qof oo ka yimid ama ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Dadkaasi waxay iskugu jiraan da'aha kala duwan. Tusaale ahaan, da'da ay ka bilaabmayaan 20 jir ilaa 30 jir waxa ah 3 qof, da'da 30 jir ilaa 40 jirna waxa ah 3 qof, da'da 40 jir ilaa 50 jirna waxa ah 3 qof, da'da 50 jir ilaa 60 jir waxa ah 2 qof, da'da 60 jir ilaa 70 jir waxa ah iyadana 1 qof, halka 80 jir wixii ka weynina uu 2 qof yahay. Afar iyo 24 saacadood ee u dambeeyay waxa kaloo soo kordhay 1 qof oo isaguna xanuunka u geeriyooday oo ka mid ah 14 qof ee aynu shaacinayno oo qof ka midihi uu xanuunka u geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto. Qofkaasna da'diisu waxay ahayd da'da 80 jirka. Sida muuqatana dadka xanuunka u geeriyoonaya inta badan waa dadka da'doodu ay weyn tahay. Marka la eego 14 xaaladood ee soo kordhay, waxa ay ka soo dhex baxeen 4 qof oo 24 saacadood ee u dambeeyay shaybaad lagu sameeyey. Marka la eego tirada guud, waxay markaa noqonaysaa 86 xaaladood ayuu ilaa iminka xanuunku marayaa, halka tirada dadka ka bogsaday ay noqonayaan 7 ruux. Tirada dhimashaduna waxay noqonaysaa markaa 6 qof ayaa u geeriyooday xanuunka ilaa muddadii aynu baaritaanka aynu sameynaynay. Dhinaca kale, marka aynu eegno hawlihii ay wasaaraddu waday, sidoodii ayay u socdaan, cusbitaalka dadkii ugu horreeyay waxay ka soo baxayaan maanta ilaa berri haddii alla yidhaah, oo ilaa 3 qof dadkii 6 ahaa ku jiray ay ka soo baxayaan, iyada oo dad kalena cusbitaalka aanu geynayno oo ka mid ah 14 qof. Maxamed Soomaali, Telefishinka Caalamiga, Star TV, Hargeysa.